Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyay madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dooday arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana daacwad ka dhanaa dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya dawladooda loo diray beesha caalamka iyo hay'adaha qaramada midoobay qolaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigoodan waxay dood iyo falanqeyn dheer ka yeesheen qabyo qoraalka xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland مدحينا جمهورية سوماليلان مدني موسى بيح عبدي أي عدق عن تاجا جريء عن صحن تقب يقرال كحير كرهن ك هنتيد مجور تدعه حير كان إن هري علي وآد لغة ضوضي ومهمة وآه حير كرهن ك هنتيد مجور تدعه أو بانك فما جمهورية سوماليلان سوء عريء قرونا يبدأ كضوضي وحيرتها وحشوا وقت كل عذيني سادرت حركة أنت أو جورج أنت هتاكت يا ديدي يا كامسي وحاو قرار الله يصدر دميرو معوضين ساس خلق الجري وانا كون برينا وليد بانك حمناها قولها وسيرده يا حركة كؤنسي عد أغلبيته markii shirkaasi dhamaaday waxa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marreexaan ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland tan iyo markii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshiiska isafgarad la gashay dawladda federaalka ee Itoobiya kaasoo labada dawladood ay kala saxeexdeen kowdii bishii koobaad waxay dawladda Soomaaliya qaaday dagaal qaawan oo ka dhan ah shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dawladda Soomaaliya kadib markii ay ku hungowday ama ay ka soo quusteen beesha caalamka waxa ay miciinsadeen inay iskaashadaan kooxo kala duwan oo xag jira sida ay marar badan miidiyaha ka sheegeen masuuliyiin sarsare oo ka tirsan golahooda wasiirada isla markaana uu ka waramay sheekha Xasan Daahir Aweys isagoo warbixin khudbad ka jeedinaya isla raadiyoga ay maamusho dawladda Soomaaliya ee Radio Muqdisho tallaabooyinka kale ee cadawnimada ah ee ay qaaday dawladda Muqdisho waxaa ka mid ah ee ummada oo dhamaay la yaaban tahay diyaarad nooca gargaarka ah ee ambalaaska loo yaqaano oo dad xanuunsanaya ka qaadaysay ama muwaadin xanuunsanaya ka qaadaysay magaalada Hargeysa oo aviation-kooda ama dowladoodu ay dhexda ka celiyeen arrintaas oo xaqiiqo ah oo diyaaradii iyo shirkadii lahayd bay xaqiijiyeen dowladda Soomaaliland ay xaqiijisay arrintaas celinta ambalaas u socota gurba dad xanuunsanaya waa dambi ka dhana bini'aadamnimada oo waxa loo yaqaan crimes against humanity waxa kale oo ka mid ah in la beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku sugan deegaamada ay maamusho dowladda Soomaaliya dadkaas oo ay ka mid yihiin kuwa la dilay ee aan ogeydeen in meedkooda la soo qaaday ee Soomaaliland lagu aasay kuwa la jirdilay kuwa la xidhxidhay iyo kuwa kale oo la hadidayo oo loo hanjabiyo faldambiyadaas oo dhan waxaa gelaysa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyagoo isticmaalaya dhaqaalaha iyo taageerada ay beesha caalamku siiyaan ayay faldambiyadeeda u isticmaalayaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba golaha wasiiradu falanqeyn dheer iyo dood dheer oo arrimahaas ka yeeshay wuxuu soo saaray go'aamadan. Qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay qarannimadeeda la soo noqotay waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyada oo xidhiidh fiican la lahayd dawladaha dariska waxaanay ka qayb qaadatay
جمهورية الصومال الآن إن قبل كجيس كأفريكا وهذا قبل نبضة وحصلون جمهورية الصومال الآن إذا مدى دام نجا يدولة دي هي دي دبوح حكا غيب غاتين نبت قلية دا قبل كجيس كأفريكا سيدا أوديد دولة ده شاركة وهي جمهورية الصومال الآن وسو شيء نساء إن الصومال الآن كلا غيب غاتان حصلون ده ينبت قلية ده أي كلنا الله رسول قبل كجيس كأفريكا لبا قولها حكومة دو أما قولها وزيرة دو وحاو دولة دا صومالي يوسو تشيدين يعني يعني كوان تودو علادها يا بابل يسو الصومال لان كردنكا يكوو جهان موادينين ترير الصومال لان يكون نول لولكا اي مامشو كواسو اي كوو حيال لان يسو مقع الدولة ديد إن دادك الصومال لان اتمريد الصومال لان مقع الدولة ديد لغو حيال ليا هراي وصو مرتي وحسوق يدباتو لوغو قيست سيدا اوديد وحي اوغد ديسا حكومة الصومال إن دولة الصومالية أي كوان تودو أرنت دتك أي وحي الله ينسو إغار للدلي قار الله حر حري قار ديبك اللوغ يستيرو كاي مامشو أرنت أصبح حكومة الصومال لا نوارك تايني كيني دونتو عواقب حمو راكته صدح ما دام أي بش عالمكو أي قودسو إسلامر كان أي مصروفتو دولة مقدشو أمن أهان يدغى على هامبا وحانو بيش عالم كاوغو باقينا إنا إندر ديرا دو يشان موادينين ترهير سومال لان إلغو باكسن إيو قوبا هاي دولة دا سومال إمامش أفر حكومة دو جمهورية دا سومال لان وحي دعوات كدن أه دولة دا مقدشو أغد بسي هيا دا هكو شغادة له غرصور كا عالمي غا يحقوق حقوق دا بنا آدم حقوق دا بنا آدم كبا waxaanay xukuumadu ugu baaqaysa in hay'adahaasi ay talaabo ka qaadaan oo baaris madax banaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Soomaaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Soomaaliland dacwadaas oo ay xukuumadu u gudbisay hay'adaha ay qusayso shan jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay maamusho barigeeda irkeeda iyo badeedaba waxay beesha caalamka u cadeynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dawladda Soomaaliya aanay Soomaaliland xuseynin shaqo aanay ku lahayn lix xukuumadda Soomaaliland waxay cambaareynaysaa amarada ay dawladda Muqdisho ku khalkhal gelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee geeska Afrika waa ugu dambeysay khatartii soo wajahday diyaaradii Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaaraan taas oo amar khaldan oo laga soo bixiyay magaalada Muqdisho ay sababtay sida ay cadeeyeen pilotkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas'uuliyiinta labadii shirkadood diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways arintaas oo hadii ay dhici lahayd Ilaahay inaguma keene masiibo aad u culus noqon lahayd waxaan ay ku timi mas'uuliyad darada iyo xilkas darada ay sameeyeen maamulka Soomaaliya si adag ayaa xukuumadda Soomaaliland u cambaareynaysa todoba golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha ay khusayso maamulka hawada sida ECAWA iyo IATA iyo shirkadaha waaweyn ee isticmaala hawada Soomaaliland inay maamulka hawada si buuxda ugala soo xiriiri karaan oo kaliya Jamhuuriyadda Soomaaliland cid kalena aan kala xiriiri karin sideed golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabiga Soomaaliland ku bogaadinaya sida ay u ilaashanayaan qaranimadooda iyo wada jirkooda isla markaana uga feejigan yihiin wax kasta oo dibindaabiyo ku ah qaranimada Soomaaliland waxa kale oo goluhu shacabiga ku bogaadinaya
تاني انتي كدم بيسي هشيس كيس افكارد اي سومال لاني جمهوريه سومال لاني دولد فدرال كيتوبيا كلا سحاهدين ان اي حقيقه ودي هيملوين كي اي شعب سومال لان لهاين اي مدده بدن كتاميه و اها ان اي بيش عالم كه كم النقدان وحن الله ان اي همبليو شعب غير سومال لان قضب كالسقالات اي قدن بيه قولها حكومة دو وحاوسي أدق وقد دقية وحاوسي أدق وقد دقية عيد كستوى فافي نيسا اسلامر كانت ديري قيلي نيسا لقارها يد دبين ندا سومال لان عدو قوسو مليقيو قوسو مليقي شعب غرير سومال لان لقارها سواف يأدن يقرال با وحكومة دو وقد دقيسا وحنا سي هذا جود دقي سيني كوان تبان رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقارن كشمورية سوماليلاند حارون تقارن